madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi isagoo ku hadlay magaciisa ka dawladda iyo shacabka Soomaaliland wuxuu dhanbaal Tacsi u diray siyaasiinta wax garadka waayeelka qoyanka qoyska ehelada qaraabada saxaabta iyo shacabka Soomaaliland oo ka baxay alaabna xariistay marxuum Cumar Carte Qaalib oo ku geeriyooday galabta magaalada Hargeysa madaxweynuhu wuxuu marxuumka ku sifay siyaasi waayo arag oo taariikh ku leh bulshada afka Soomaaliga ku hadasha gaar ahaan shacabka Soomaaliland iyo guud ahaan mantaqada geeska Afrika helal kala duwan oo ugu sarreeyay ra'iisul wasaarana ka soo qabtay dalka la isku oran jiray Soomaaliya isagoo ka mid ahaa buuri madaxweynaha Soomaaliland aqoonyahanadii 1900-meeyadii dalka dibadiisa waxa ku soo bartay kana mid ahaa siyaasiyiintii ka qayb qaatay shirkii beelaha Soomaaliland isugu yimaadeen magaalada Boorama ka oo dibadda loogu taagay Soomaaliland markii dambena wuxuu ka mid noqday siyaasiyiintii hirgeliya hannaanka dimuqraadiyadda xisbiyada badan ee Soomaaliland waxaana madaxweynuhu marxuumka loogu baryay naxariistii jannada ka waraabiya waxa garadka waayeelka aqoonyahanka qoysgeelada qaraabada saxaabta iyo shacabka Soomaaliland oo ka baxayna uu samir iman saadiqa ka siiyo inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.